iyadoo maanta magaalada tallinn muqdisho si rasmi ugu bilaabatay doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee somaliland ayaa waxaa maanta lagu tartamay ilaa iyo 6 kursi waxaana kuraastaas u tartamayay mushtaciin aada u fara badan kursiga koowaad ayaa waxaa u tartamayay 2 musharax oo kale maxamuud jarax xuseen iyo cabdixaashi cabdulaahi waxaana soo baxay maxamuud jarax xuseen waxaana kursiga labaad soo baxay muxidiin sheekh cali jaamac kursiga saddexaad ayaa waxaa soo baxay mustafa maxamed sidoo kale kursiga kale ayaa waxaa soo baxay cabdikariin maxamed xasan waxaana kuraastaasi gebi ahaanba musharaxiintii ku soo guulaystay ay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin in kuraastaasi ay ku soo baxaan waxaana gebagabada ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal sida ay codbixinta maanta ay u dhacday waxaan halkan ka dhawaaqayaa natiijada doorashada aqalka sare ee 2016-ka oo ay ku tartamayeen 2 musharax oo kale ahaa cabdixaashi cabdilaahi iyo maxamuud jirka xuseen in uu ku guulaystay doorashadii 29 cod cabdixaashi cabdilaahi siyaasna uu ku yahay xildhibaan aqalka sare galbeed waxaa ku tartamayey mustafa maxamed qadax iyo maxamed maxamuud cabdi waa yahay codadkii la tiriyey 42 mustafa maxamed qadax 42 maxamuud cabdi 1 cod kursigan oo ka mid ah 2 kursi ee maanta 2 gobol ee maanta loo tartamayay waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah yuusuf sheekh cali jaamac wuxuu helay 14 cod cabdi yuusuf xasan maahir wuxuu helay 3 cod wadarta codaysana waxay ahayd 44 cod kursiga waxaa ku guulaystay muxiyadiin sheekh cali jaamac waxaan ku dhawaaqanaa kursigii 4 ee gobolada waqooyi siiba gobolka togdheer waxaa ku tarta kursigan marka hore wuxuu ahaa koonto oo dumar baa ku tartamayay waxaa ku tartamay labada dumar ee kale ah muno cumar xasan iyo deeqe maxamed saalax tirada guud ee codaysa waxay ahaayeen 44 cod waxay heshay muno cumar xasan waxay heshay 32 cod deeqe maxamed saalax waxay heshay 12 cod kursiga waxaa ku guulaystay muno cumar xasan sharmaarka washington star tv muqdisho